kulan lagu xusay laguna xasuusanayay taariikhdii iyo dowladnimada wanaagii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ugu tagay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya Allah u naxariistay mudane Aadan Cabdiilla Cismaan Aadan Cadde ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo ahayd mid agaasinkeedu uu sareeyay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanka ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wasiir ka socday xukuumadda aqoonyahanno xil dheerayaal way joog hore ururka haweenka qaranka dhalinyaro iyo marti sharaf kale inta kulankan xuska uu socday waxa goobta lagu soo bandhigay wax qabadkii madaxweyne Aadan Cabdiilla Cismaan muddaday xilhayntiisa iyo halgankiisii adkaa waxana dhamaan mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ay qireen in madaxweyne Aadan Cabdiilla Cismaan Aadan Cadde uu ahaa halyeey dalkan iyo dadkanba wax taray una baahan in la xasuusto taariikhdii iyo dowladnimada wanaagii uu uga tagay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidoo kale mas'uuliyiintan waxa ay sheegeen in madaxweyne Aadan Cadde sidoo kale ahaa shakhsi ku sumtanaa maamul wanaag iyo hoggaan daacada iyagoo tilmaamay in madaxweyne Aadan Cadde uu mudan yahay in la xasuusto Cali Jaamac Jingiri oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada xuskan ayaa bilowgiiba dahfura kulanka anigoo ku hadlayay magaca guddi isxilqaantay oo 9 qof hayd oo inay isku dubarido xuskan lagu xusayo halyeeyadii Soomaaliyeed mid ka mid ah oo ahaa ilaahay ha u naxariistay madaxweynaheennii ugu horreeyay ahaa halyeey u soo halgamay xorriyaddeenna xorriyaddan aynu ku naaloonayno raggii dhaliyey buu marka sababo badan oo waxaanu istusnay in ay mudan yahay madaxweyne Aadan Cabdiilla Cismaan inuu mudan yahay in la xuso ilaahay uu naxariistay maxamed ciise turunji oo ah qoraaga buugga madaxweyne Aadan Cadde ayaa ka sheekeeyay sooyaalkii iyo taariikhdii allah uu naxariistay madaxweyne Aadan Cabdiilla Cismaan Aadan Cadde GSA ama governor Soomaalo baabuur ay ku ma jireen asagu kiisa privaatiga howlaha adi jiray waa sheegaa markuu meelaha tagay xagga diinta wuxuu ku ahaa nin diinta jecel moderaata ah waxa hadda jiro kale aan jirin oo toleranta ah oo dadka waxay rabaan aan ka imaanayn ama u dhaafayo qof la arko wuxuu qabo wax maanta jiro kale waagaas ma jirin dastuurka siduu yahay yuu ugu dhaqmi jiray isagoon meelna ka marin canshuuraha dowladdu ku leedahay mid kale oo la yaab leh wuxuu ahaa guri ama laba guri uu ku leeyahay halkan xamar midna beledweyne ku leeyahay marka sanadkii la gaaro xafiiska canshuuraha u yeeraa asagaa qoraa kan intaasaan ka helaa ijaara kan beledweyne intaasaan ka helaa kan wariigday ku yaala intaasaan ka helaa uu totaleyna markaasuu dhiibaa canshuurtii beled aan canshuurta laga oqoon oo la necab yahay waana aanan joognaa Soomaaliya in canshuur la dhiibo injineer cabdiqaadir aadan cadde oo ah wiilka uu dhalay allah u naxariistay madaxweyne aadan cabdiilla cismaan aadan cadde oo isna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda aabbiis markuu weynaaday wuxuu ina yidhi waa ka xumahay ilmahayga inayna saaxiib ila ahayn waa in respect kara respect bay isiiya laakiin maxaa le confidence yala ma laha intuu siyaasadda ku jira markii dambe aan weynaanay waa isku dayay maalinta sabtiga ah shaqadiisa waa joojin jiray mid walba annagaa dibadda wuxuu u qori jiray xaashi annagana usoo jawaabi jirtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa goobta ka jeediyay kelmado kooban madaxweynaha Aadan Cabdiilla Cismaan inuu yahay madaxweyne ku dayasho mudan taariikhda Soomaaliya iyo Afrikana galay waa ka wada dhirkana waxaan la yaabanahay munaasabadatan waqtiga ay timid iyo afkaar ku jirta aqoonyahanno fara badan kuwa hore iyo kuwa dhallinyaraha oo Soomaaliya dalka gudihiisa dibaddiisa inaan ka tarjuman rabaa madaxda qaranka ee kuraasta ku fadhidana waxaa laga rabaa inay madaxdii hore ee dalkan midba meel ka soo hogaamiyay xusaan oo la xiriiriyo oo taariikhdooda la baro
jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka oo wax badan laga barin salaan kadib madaxweyne aadan abdulle taariikhda soo laga sheekay waana la yaqaan ku noqosho ma baahna iska waxa laga yaaba umada badan oo aan arag oo muxuu aha maqal ay u tahay qof walba inuu ku fadhiyo qiimaha uu lahaa iska Soomaalidu way isgaarsiisaa warkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan xuskaas soo xiray ayaa ballan qaaday in dhawaan ay hirgelin doonaan laabiri loo magacdari doono madaxweyne Aadan Cade waxna madaxweyne Xasan Qiray wax qabadkii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cade Aadan adaa magaciis inaan sheegno kadii waxba nooguma haboonay daq waxa aan ku karaameynaynaa inaan wax ka barano marka sida hadda looga dhawaajiyo in library meel loo sameeyo lagu aruuriyo wixii aadan u ka tagay madalan xusuus qoradiisi oo buugagtas laga qoray oo yaalo meel xafidan oo lagu xiro dadku inay arkaan si aan u barano dhaqanka wanaagsan ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada